بسم الله الرحمن الرحيم وحي نوصر على عشر هذين التحناها حيثاً حيثاً تكون ريسي وحي نوندي إيضا أو أي كمبلغس فوم وقري يحي بو ركتانجولر أي بولر لو قري مانت يهو بولر وقرن أي نو ركتانجولر وبدرين and مركا وحوي كان وقاد بو ينو فضو ديها وحصمينا نا Z is equal to 2 times مركا وحي نو يالا وا كي هوري بدلين بان سوقاتي سيب الارضي قوا كنو وحي نسكمو ديهي cos 150 plus I sine 150 degree when I sign. Emi kau pun kore boiler form. Hadu boiler form kore ni mahin ubahan lah. Wahan ubahan lah. Un A ye B pun ubahan lah. A ye B pun ubahan. Then K ye mahin usamain na. Anggalah dan pun nukimu hoga bedrain. Wah entah sumen kau salah timut. Anggalah dan pun nukimu hoga bedrain. Hal kau mahin usah bahaya B pun usah bahaya. A bagus pun usah bahaya. حقنا محي نقص بحي بي بي نقص بحي and we look to find now ان شاء الله محي له داي ان ار هذا هو هنا is equal to و 2 times سبحان الله يا cos 150 and هرت 150 واحده بكو جيره 150 هرت واحده بكو جيره 150 واحده لبد بكو جيره و كو انجل كرو محي و cos 150 يا تحرعوا طب بقول ايه سديت و حكا جرت هذا 150 تيردي بتحرى عادي، مركا كوستيرد وحينو اللي كان شيء والله أنا مطلع قوة، كوستيرد وحينو اللي كان شيء هذا كتيرد فارباي تو، ده كانوا في الليجر هذا كتيرد فارباي تو، لكن كوس كمان أسبوعها واحدة، لا ما حنسي نمركا، ما ينسي مسيرنا، هل كمان كمان هو ماينس هذا كتيرد فارباي تو، بلاس أي ساين 50، 150 يتحرى عوا، تيردي بتحرى عوا، تيردي واحدة بكتيرة واحدة لا. 150 واحد ku jira 30 waxa ku jira waxda koobaad 150 waxa ku jira waxda labaad waxda labaadna sign ku muuha balas sadrada 150 iyo 30 degree way sun hanu hal halka isagana waa half bayanka waa half waa 1/4 by kan kan doon 1/4 by bis 2 guma ku dhufan waxaanu 2 times minus radical 2 waa minus 2 times radical 3 divided by 2 minus 2 times 1 divided by 2i or minus 2 divided by 2i plus 2 half or plus 2 times plus 1 plus i times half set my no letter level 2 by slab high measure radical 3 by no go hard how can a level 2 by slab high measure my no go hard I back in the bars to sell it so you can read the actor in a shell interest you know so behind was commit was commit and imi ka waxaan u imaanayna hadaba imi ka waxaan u imaanayna tusaalehena labaad isaga u kaalay b the main radical 2 radical 2 times span runayna cos by the power by 4 plus I sin by the power by 4 ms kelim hayn u baahanahay waxay u baahanahay uun r waxa baahanuun a e b aadi halka intaas ay naga soo baxsan tabaka bedelo aadi ay naga soo baxsan inta ma tan bedelana b e d ay naga soo baxsa inta waan ku dhufanayna insha Allah hadaba radical maxaa la 4 divided by n by divided by 4 muxuu leeyahay 45 muxuu leeyahay halka waxa tiradaan hadaba set is equal to 2 times radical 2 haye halka waxa tiradaan cos by the far by 4 cos 45 nim xulay kan ci cos 45 nim xulay kan ci radical 2 far by 2 plus i radical n waxaan jidaan maxaa la by the far by 4 nim xulay waxaan jidaa sin 45 nim xulay kan ci sin 45 nim xulay kan ci radical 2 far by 2 radical 2 far by 2 ga intaas oo dhanba leh sin by the far by 4 ba intaas leh okay dabxan sameena radical 2 divided by 2 gan radical 2 times radical 2 gan ay radical 2 divided by 2 ku dhufanayna marka halka waxay naga soo baxayaan waxa raadna 2 radical 2 times radical 2 radical 2 iyo radical 2 gu maxay noqonayaan iyo 2 ay noqonayaan 2 gu ku dhacay marka 2 times 2 ay meshii naga soo baxay halka waxa maxay noo yaal 2 ay noo yaal balas i kana wala min 2 times radical 2 marka radical 2 ku dhufanayna halka la yaabina
two times radical two makin radical two ku dhufanayna halka ardada hal yaab leedahay een kan hor galo walaa qorsoon Soomaade isku dhufashada saariska maxay noo rajin wixii raashana raashanka lagu dhufanaya wixii raashana raashanka lagu dhufanaya marka tooga iyo tooga way wanka way sidee isku dhufo haye radical two times radical two maxay war radical four de forna meel two noqay marka xidka kaga saar two times two saas soo baxay kana maxay noo soo baxay marka two times two waxay noo soo baxay far by two inta subaxay noo leegtay toogan iyo toogan way soo baxaya marka two way noogu haray marka toogan two way soo baxaya I times two way noogu haray two I way in rectangle waa rectangle bay qorantay marka waxaan sameynay kaliya waxaan sameynay angalada umbad qiimahooga xifdaysa caanka hore angalada caanka umbad qiimahooga xifdaysa markaad angalkii beddeshaan ay waaxdana u eegtaan r-na ku dhufanaysaan waxa ku soo baxay iyadoo rectangle-na ku soo baxsa marka horena bool form bay qoray waxaan filayaa insha allah inaad si fiican fahantiin baan filayaa waxaad baantiina way idinku cel iskaila ceshan doontaa dadu yar baantaa wax aad fikrad haysaan ama aad common haysaan ama waxay ku leedayihiin waxaad soo raacin doontaan commonka markiid fiilada daawataa waa maxamed cali adan idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu